ma raas tiin madaw soo qaado waxaan aad nagala tago soo qaado mid madaw soo qaado mid madaw soo qaado mid madaw walaal soo qaado tiin anuu ma raas iyo buumaha ii kale tiin madaw soo qaado buumaha ii kale raashe natasi yaa haas ma qutsiya ma qalbada ku taagan assalaamu calaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin isusoonaqa dambe xiisale waa anigo a walaalkiin maxamed iskudalka toos ogala socotaana waa maqaaxideenii barhay dhaafin haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu uhoreyso na soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe nu sartid like saartid videoga commented aad ka soo bixisid intaba waa firiya liketa subscribeta iyo commentiga waa firii ha la dhinac marin muuqaalka waa maqaaxideenii de barhay dhaafin haddaad la dhaaftid xabi yaalaba meesha waa may aad iyo aad ugu mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna hadda isu soo laaban horto alxamdulillah. Waa subaxnimo, waa subaxnimo khamiis ah, waa subaxnimo khamiis ah. Horta kafeega aan kaca ka sii saaka saaka xaaladda waa culus tah. Adoo caafimaad qaba hadaa soo toostoota alxamdulillah deh saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ayaantan aan ka aamusnaayo loo baahnaa mar hore inaan ka soo hadlo tiktok life. Tiktok life oo bahala galeen noqotay, bahala galeen god qashinay noqotay, god qashin uu qashin qofba qof uu ka dhaqan xun yahay, gabadhba gabadhay ka dhaqan xuntahay, wiilba wiilku ka dhaqan xun yahay ayaa soo galay, ayaa ku soo batay iyadoo ay ka raadinayaan life-ka sintiyaal yaryar oo qof ama dadka daawadayaasha ah ay u diraan dadka life-ka ah. Okay, halka la shaqaysto oo meesha xoogaa wax kaa soo galaya, anagaba dirta meeshan aan fadhino friigu ma fadhino mogt, meesha wax kaa soo galaya dhaqaale eh waa loo baahan yahay inaad wax ka raasatid. Laakiin soomaalida meel walba qaabtana u isticmaal ayasoo firii ah lagu qaawanayo fasaad ka socotee ayadoo dharka la dhigtay kahor, ayadoo lacag la dhahay socdaal alfanaan socdaal horta waa taqaaniin iyo group uu life la soo galo, group uu dhaqanku xun waay social media intaan ku arko war maalin walba waa keena, maalin walba wixii ay ka hadlaan oo xun lagama aamusa waa la karbaashaa shiwan ka dhaana ka dhaana waa joojin may waa joojin waay gabaraa leys rag waaweyn oo bulshada magaca ku dhaxle oo kaamirada markay hor fadhiyaan gabdho waynaal dhasheen gabdho waa dhane dhahaayo sharaf iska yeelaya gabdhaha adayba ka badiyaan geema la dheelaya sii jeeso dabada ruux inta ruux niiki bal waxa inaan isla daawano labada ugu horeysa part one waa part waxaan ma dhammaanayaan fasahada ka timid meesha fasahad ma taqaanadi fasahada ka socoto meesha waa yaxbul iyo hudo amuun life-ka xal ay dheelayeen waaye way ka badisay. Waxay tiri buumaha kugu jiro sii madax saar waa saaray asna wuu ka badiyey wuxuu yiri rajistiin soo qaada madax saaro milcaday soo qaadato wuxuu ku hayay mid madow soo qaado kastumooyinka iyo rajistiinka iyo sii jeesa iyo gabdhaada waxaaba arkaya life ku jiro socdaal groupkiisoo dhahayaan geedkaaga na tusoo hoos u dhigo surwaalka siibo gacanta ku qabo soomaalida waxaan ilaahay uga baryayaa meel meeshaan dhaanto irsaaqad xalaal inuu ka siiyo tiktok aada loogu hogay aad iyo aad waxaaba iigu sii daranba dadka daawanaya oo lacagaha u diraayo dadkan aytamaayo su-aalahan waa loo qoraa su-aalahan oo kastuumada siib rajastiinka siib niiki dheh soo garguuro dheh galgalo dheh
mid horta ismadhaanta ku jiro isaga maanta waa ka soo hadla isagana, waa baarti tuwan laga soo dhigaa insha allah. ismadhaanta ku jiro kaafay dhahan oo aa u malaynaya qof toosan, gabdhaha walaalaheen waaye, gabdhaha waxaa waa dhalnay, waynala dhasheen, hadda ka hor xataa barnaamij ama gruub ay ku jiraan uu ka bixiyey wiilii gabara isjeclaaday oo meeshaan looma ogolo, shuxshuxshu hoostel iska galo, qof wanaagsan waa andhahay, wax kale ma hadduu badi galgalo, dabadana soo aadi, naaskana soo aadi bis. bal aan usii gudubna qaybta kale ila daawada, ilaah baa idinku dhaadiye wax meesha ka socda, ila daawada. socdaal, ninkii yiri fanka badbaadinaya, horta socdaal iskoolu jabiib, waa qofkii ugu horreeyay, qof ugu horreeyay oo TikTok live caadi isaga dhex hurto, wuu ku hurtaa, waaba daalan yahay, waaba daalan. Waxaan isdhahay marmar ninkan niyo maalintii oo dhan iyo habeenkii si fiican uma hurdo, fankan badbaadinayayo heesuu alifay, siduu fanka ku badbaadin lahay uu ka fikiraan lahay, ninka ugu horreeyso ku hurdo waay TikTok aan arka, life la iska soo galaa, hurdaa la jabsanaa, hoosku aad waxaa dhahaa in waa gabdhaya. diyaar waay, natus ku aadi, gacanta ku qaw, midaa dhiisagaan dhiis, istaag xagga, istaag kaamil xagga dhig, gacanta ku qaw. Shiina culay waa arkaya isagoo dhahay fanaan siibanta liili, migu sii geysanay. Waxaa la yaabay gabdhaha soo galaayo marwooyina oo la qabo, nimankooda dhinaca fadhiyo, nin kale life kula jiraan waxay leeyihin dharka dhig, sii fanaanad, sii jeeso niki, sii jeeso niki, dharka dhigo. Waa nin asagana wuxuu kuleeyahay haye bixi rajastinka, sii jeeso galgalo, ninkeeda ag fadhiya aluu hooga. socdaal dhiiqa lugaa lagu geliyey asagaa xishoonaya, labada gabdhood oo life kula jira waxay ku hadlayaan iyo asaga, asaa xishoonaya socdaalka, asaa afka qabsanaya, hoos fiirinaya, wuxuu ku haya waray dambaajinin, waray dambaajinin. Gabdho waxaa usoo galaba socdaal gruubkiis ah, wax aan galma ahayn baan ugu sheekeynay niman niikinay, nin haddana been wax niman waxaa arkaa iga xataa nin kaloo qaniisay ku leeyinahay siijiso niiki maroor macaana leedahaas macan, waa asoo nina meesha fadhiya. Marka TikTok waa lagu waashay, TikTok waa lagu waashay, laakiin waxaa ballan igu ah rag waaweyn oo iska dhigay dad wanaagsan oo bulshada markay ku dhex jiraan si wanaagsan u hadlaya, YouTube markay fadhiyaan oo si ixtiraam u hadlaya, oo marka live la galaan gabdhihii is rogrogo, dabadana tuso, soo jiiso, saan yeel, waxaa ballan igu ah inaan inta keenna anagana. Xishoon waaye mugti, laga xishoon maayo, laakiin waxaa intaasoo dhanba iigu darbaanay. dadkan waaba soo galeenba lacaga iyo sintiyaal iyo waxbay shaqaysanayan, waa burka, waa horta meel waalnay naqad maqay, waa meel biyo laisku shubo oo bur laisku shubo oo habeen walba wujiga shaarbihii gabdhihii loo yeel oo ger loo yeel, waa lagu hadlaa dad toos u dhiilo si sharaf leh u dhiilo ku jiraan, laakiin badankooda beertay ku jiraan. Haddana nin inaag kala tagay ama nin inaag isqabo ama heblo ammaan, heblaay ammaan bis, sir badan oo soomaalida awalaysan sir leen wax qarinaynin, sir badan iyo ceeb badan iyo fashil badan, haddii la isdaba galo wallaahi oo billaahi otalahi TikTok buu isugu yimid. Intaas waxaa iga daranba dadkan xumaantaas oo dhan waxay u sameynayaan waaba lacage, dadka inta habeen walba kaarkooda sintiyaala loo dira dadkan, sintiyaashan markaa gadanaysid oo gifti aad diraysid, diyaaradaa la diraa, mootaa la diraa, fiyoora u yar, wax walba u yar, waa $1 ama leh mid $2, mid $100, mid diyaaradda keliya waa $110. dadka habeen walba inta akoonkooda ku xiro diraaya oo dhahay gabadhaas naaskeeda tusir niki dhahi ninkii hor maxaa ku kala tagteen oo wax fasaada lacagta habeen walba ku dhiibaysid,
bal ma sadaqaysatid oo adduun iyo aakhira wax kuu taray ilaah dirtiis ma u niibatid keli maxay ka faa'iida magas magaca laga sheegay heblaay waa sd horta mid la dhahayo nin inaag wuxuu yahay ma ogi qofal lacagtay saas uu shubtay sd mid la dhahay mid oo manax mu ah ma aqaano iyo noo naxariisa iyo mid musibiix cidhaan saddexdaas lacagtooda waa dhammaatay gabdha hadda ayaan dhow stockomtan joogo ooyna arkay waxay dhahen kaar gifti a umaleyna ina kaarkan mobile noogu xirnay shan kun oo corona iga baxday halabeynanaysa gabar waa $500 oo kirada guri waa idhahis marka waa lagu fasahaaday aniga tiktok uma socdo balaaya hata anoo tiktok life ku jiro ama anoo xaasaan qabo social media keen hadda aragtid waa waalna hali xirxiro leh dadkaana ilaahay irsaaqad xalaala meel kale kasii joojin maayaane gaalka tiktok iska leh gaalka tiktok iska leh ilaahayow uu tiktok life ka xira bes si kaloo looga badbaaday mara waxa soo socdo ayaa ka daran iyadoo la isfuulan yahay bes adhiman gabadh hadday dhahda ka war nin geedkaaga tus nin hadduu dhaha gabadh naaskaaga tus maxaa haray dad waaweyn oo sharaf laa soo socdo baarta wan waaye la socda leh bes insha allah meeshan weji male cid xishoon weyso laga xisho ma rag iyo dumar haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow channaalkeena subscribe-na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado waa mahadsantahay.